maamulka sare ee telefishinka Somali News oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen war ay sii deysay ilaacada radio Hargeysa iyo wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla oo la sheegay inuu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta inaanay waxba koogeyn. Mas'uuliyiinta telefishinka oo kala ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Xayaad Maxamed Cabdillaahi Naaleeye iyo sidoo kale Cabdifataax Ismaaciil Mursal madaxa wararka telefishinka ahna tafatiraha guud waxay dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyeen inaanu telefishinkanu ku lug lahayn wax qaladaad ah oo ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliland. Waxaanay sheegeen inaan ilaa iyo haatan la garanaynin warkaasi iyo waxa uu yahay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: anigoo agaasimaha Sam News TV ee Soomaaliland, magacaygu yahay Xayaad Naaleeye, waxaan halkan ka cadeynayaa warkii ka baxay radio Hargeysa ee warbaahinta dawladda inuu meel ka dhac iyo gaf ku ahaa telefishinka caalamiga ee Sam News TV, maadaama uu tahay shirkad bulshada u shaqeysa oo bulshada dhan u adeegta adeegyo kala duwan aan bixino. Anaga noolama keenin wax waraaq og ah oo ku socota waxana lagu xayiray, oo xarunteeda waa la garanayaa, cidda haysa waa la garanayaa, cidda maamulka ka waa la garanayaa, cidda tafatiraha ka waa la garanayaa, cidda le ee hantiilaha ka ah waa muwaadin reer Soomaaliland, maaha nin qurbaha laga raadinayo ama Muqdisho ama Puntland ama meelo kale. Waa nin Hargeysa ku nool oo iskale oo la yaqaano haddii xataa loo baahdo in loo yeedho. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in khalkhal la gelinayo dadkii nagu xidhnaa ee kastamarkayaga ah. Haddii wasaaraddu wax cadeyn aan ugu hayso maxkamadda ha gudbiso. Marka waxaan ku wareejin doonaa Cabdifataax Ismaaciil Mursal oo ah tafatiraha TV-ga ahna madaxa wararka agaasimaha Sam News TV ee Soomaaliland, Xayaad Maxamed Cabdillaahi Xayaad Naaleeye. Waa sida ay u sheegtay, anagu waxaan baan ku war helay TV-ga Sam News iyo SBS TV waa la xiray, Soomaaliland shaqadiisii waa laga joojiyey. Waa marka koowaadii annaga wax ogeysiin hona loo keenay ma jirto, wax waraaqo hona loo keenay ma jirto, wax naloo soo sheegay oo dacwadu hona laga qabo oo qaranku naga qabo ama wasaaradda warfaafintu gaar nooga qabto oo nala soo gaarsiiyey ma jirto. Baraha bulshada iyo idaacadda radio Hargeysa warkaa ka baxay ayuu man ku war helay. Warqaddaasi kaaga daranay ma laha tixraac rasmiya, warqad ofiishiyaala oo xafiis dowladeed ka soo baxday oo xafiiska ka soo baxday uu ku cad yahay ma aha, warqad mas-uulka soo qoray uu ku cad yahay ma aha, oo ama wasiirka ku saxan baa la odhan lahaa haday official tahay, anagu sidan u qabno, ama agaasimaha ku saxan ama wasiirka xigeenka ku saxan. Warqada leeyahay wasaaradda warfaafinta ka soo baxday, wasaaradda warfaafinta category bay kala leedahay, darajooyin bay kala leedahay, mas-uuliyiin baa jooga qaranka mas-uul uga ah shaqada wasaaraddaasi qabato, waa inay care of yeeshaan wixii ka baxay wasaaradda. Waa warqad bilaa tixraaca baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa warqad cid gaari ay qortay oo ujeedo leh. Ujeedadaasina ay noqon karto laba siyood: mid looga jeedo in sumcadda telefishinka wax lagu yeelo, ama mid looga jeedo in cid gaara lagu kiciyo. Markaad eegto sawirka labada TV la israaciyey, sawir gaaray bixinayaan, qarankana dhaawac bay ku tahay sidaan u arka anigu israacinta labadaas TV. Anagu waxaan filaynay sida agaasimuhu sheegtay in abaalmarina lagu siiyo dagaaladii u socday maalmihii dhoweyd ka dhacayay Soomaaliland iyo Puntland dhexdooda. Sidii aan uga hawlgalay, sidii aan qaranka isu garab taagnay, sidii aan u ka fargaraynay wararka deegaanada ka imanaya, xataa aan awoodda u saarnay abaalmarin baan islahayn, waa ku helaysan. Laakiin maana filahayn in warqad bilaa ujeeda aana lagu cambaareeyo oo la yidhaahdo shaqadiiba laga joojiyey. Anagu muwaadiniin baanu nahay, dad Soomaaliland u dhashay baanu nahay, dad aan qarankan cid ka jecel jirin baanu nahay. Dhibta qarankan soo gaadhaana waa mid annagana soo gaadhaysa, guryahaygana soo gaadhaysa. Manay dhicin wax dhib ku ah qarankan inaanu baahino, mana dhici doonto. Boqol sano dambe hadaanu sii shaqeyno. Waxaan kusoo koobayaa sharci baa dalka ka jira. Haddii cid sharciga ku gaftay ay jirto oo annagu aanu ku gafnay, dee meel baa naloo soo mari lahaa, sifo sharciya baa nalooga qaadi lahaa tallaabada sharciya ee aanu mutaysanay. Laakiin maadaama aanay jirin wax sharciga gaf ku ah, wax qaranka gaf ku ah, aanu ku kacnay propaganda in la sameeyo, annagu waxaan aragnaa inay sharci darro nagu tahay, inay sumcad darro nagu tahay, inay gaf nagu tahay. Umana dul qaadanayna inay sharciga loo tiigsanna ciddii waxa samaysay annagu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.